assalaamu calaykum. walaal ha ka jeebtan warqadan adigoo naqrin, ilaaha ku naxariista adduun iyo aakhiraba. mahad qaali ah alle ayaa iskale ka faa'iidayso fursadan qaaliga. walaalayaasha muslimiinta ahow, warqadani waxay ka timid sacuudi carabiya, waxayna ku socotaa dadka islaamka ah oo rag iyo dumarba leh. sheekh axmed daad oo ah ilaaliyaha qabriga nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waqti habeena markuu tukaday salaatuleyl kadib, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, sheekh axmed daadow, 60 milyan oo qof ayaa dhimatay oo qof ka mid ahna jannada ma gelin. sheekh axmed daad aada buu u baqay sababtoo ah dadkii islaamka oo aan raacin jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. sidaa darteed dumarku ma ogola inay raacaan raggooda markay wax faraan, cawradooda ma asturaan, dadka maalqabeenka ahina xoolahooda masaakiinta islaamka in yar wax kama siiyaan, dadka xajka aadaana ma tukadaan waqti kasta. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sheekh axmed daado, u sheeg dadka islaamka ah si ay u wariyaan una qaybiyaan fariintan. qofkii qaybiya oo badiyo waraaqaha ku daabaca riyadooda ama niyadooda waxay ku qabtaan way arki doonaan haddii ilaah idmo. qofkii isagoo dayn qaba warkan baahiya, ilaahay baa ka saacidayo inuu daynta iska bixiyo. sheekh axmed daad, haddii waxa aan sheegayo been yihiin, alla ima naxariisto, jannadiisana ha iga dheereeyo. muslimiinta oo dhan ha raacaan diinta islaamka, waxay farayso hana ka haraan waxay ka reebayso. qaraabada iyo dadweynuhuna ha isku naxariistaan, ilaahayna dembidhaaf ha weydiistaan, isniin walbana ha soomaan. qofkii warqadan 30 koobi oo dadka islaamka u qaybiya, naxariista ilaahay buu helayaa, waxa uusan weligii arkina wuu arkayaa. warqadan iyay noqon wax meel la iska dhigo. qofkii muslim ah oo arka waa inuu badiyaa oo muslimiinta gaarsiiyaa. nin la yidhaahdo Kitaabi markuu warqadan arkay wuxuu u dhiibay gabadh xoghayn u ahayd, waxayna ka qortay 29 koobi, wayna qaybisay, nasiib wanaag maalmo gudahood ayay heshay, waxaynan weligeed ku riyoonin. nin kale oo la yidhaahdo Sayma Salmaan markuu warqadan arkay armaajo sanduuq ayuu ku riday, wuuna ku hilmaamay, shaqadiisiina waa laga eriyey. balse markuu waayay shaqadiisii ayuu xasuustay warqadan oo misana 120 koobi ka sameeyey. falkaas wanaagsan kadib ayuu helay shaqo ka fiican sidii hore. nin kale markuu warqadan helay wuxuu ka soo qaaday waxaan micno lahayn, wuuna jeexjeexay nasiib darro, isla maalmo gudahood ayuu si dhib badan u geeriyooday. sii gudbi adigoo niyaysan wixii aada rabtay inaad hesho, ha ka caajisin walaal. asalaamu calaykum.